subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Haddaba sheekadan waxay dhacday 12 sano ka hor, hooyada ay iga sheekaysay. Haddaba inta badan hooyada waxay dhii jirtay gurigan sheedama ku nool. Maalin galabe iska ahayd aabe uu jiifay, hooyadeen waxay la hadlaysay dariska. Walaalkii iga yarna meeshuu ku dheelaayay. Ma walaalkii iga weyn aan iraahdo, anigana markaas caloosha hooyadeen ku jiray, macnaha hooyadee uuri lahayd. Haddaba ilaa amarkiis hooyadee markii gudaha soo gashay, haa! Odayguu soo booday, oo ninkaygu maxaa kugu dhacay, riyo xun ma aragtay? Haa, riyo xun baan arkay. Waxaa arkay wiilkaas yar aan dhalnay, magaciisa Cabdi u bixineyna, asagoo qolka ku dheelaya gabara u soo gashay saaka madow xirneed. Gabadha marka qof bini aadan uma eeko, sababtoo ah saakadeedana wasaq waaye, korkeeda dhan wada calaamado, ilkeeda dhaadheer, timaheedan guduud geesina lahayd. Kadib wiilkii uu soo dhawaatay waxay ku tiri, waryahay mandhocyo waan ku cunayaa, gacmihii u soo dhaweysay ayadoo cuni rabto, aana ka soo gaaray wiilkayga yarna wuu qayliyey. Anigana maadaama maqlay wiilkayga yar oo inaana mandhoc, haddii wiilkayga yar faraha ka qaad, isla markii qofti way baaba'day naxdin. Waa ware war qoftaa xajiid gashatalow, mid jinniy ahayd. Habeenka wixii ka dambeeya aabbahay gabadha meel walba ku arki jiray, xaafadda hadheen, geedka korkiisa, xataa meelo badan. Haddii markii indhihiisa qabtaana gabadhan way baaba'aysaa, xitaa banaanka deeraddiisa lagu arki jiray naxdin. Haddaba ilaa amarkiis maalin maalimaha ka mid a waxaa arkay gabadhan oo soo boodayso dhulka hoostiisay hoqanaysay, ma aqaan marka waxay ka raadinaysay. Waana isla gurigeenna marka waxaan ku irnahay, dhe maxaa dhacay, xayawaan ma isku bedeshay? Yaba wax sida anay ila hadlay aqoon miyay leedin horta qofka ahay. Gabadhan indhaheeda qabtay, indhaheedana laga dhex arkay. Markaasay tiri, adigaaba ku dilaa meelaa galleed sii qodo, isla markii uu igu soo booday ana waan soo ortay. Alla iga leexda hooyoy, dhib badana ord maa dhahda ba ayay sidii aan ku orday. Waana qiso xanuun badan oo dhacday. Haddana maalintaas ordi lahayn qoftaan way cuni lahayd, asxaabay la gasaara. Holac Somali TV, haddaa ku cusubtiina subscribe dhamaad. Haddaba daawadayaal, sheekadan waxay igu dhacday 5 sano ka hor. Magacayga waxaa la yiraahdaa Farxiyo. Hooyadii aabbahay aniga bisii dhaleen, sidoo kale inta badan waxaa yiraahdaa aniga keligii maxaa, aniga waxaa rabaa gabar ila ciyaarta, ma aha dhib ma laha, gabar walaashaay oo kale baaba haysataabo, waana saaxiibta maya ama somayo. Sidoo kale gabadhan waa isla dheeli jirnay, mar walba xafladaha isla aadi jirnay, laakiin gabadha gadaale iska bedeshay. Ilaa amarkiis maalin maalimaha ka mid a gabadhan somayo ila fadhida, waxay tiri, maana koobi ina aada marabi, sarirtii kasoo kacday mindi shub waxay iga gelisa garbaha. Namualate, maxaa dhacay mindidaana maxay ahayd? Nayaahay waa ku dilaya mandhocadii xunta adaaba ku nacay, derbigii igu riixday. Wah, warsaaxi maxaa kaa qaldan, saan kumaana mali. Qofyo waaway dishay, naxariis maliyid miya, saaxiibtinimadiina maxaa dhacay, may lowday? Oo, gabadheyda Farxiyo, yaa sidaan kuu galay? Allahoy, gabadhii xumeedaasaan ay gashay, yaa waxaan ku sameeyey gabadheena? Ha, inaa hadlaa damca, laakiin hadal dhana iga soo bixi waaye. Oo, qolada booliiska miyaa naga soo gaara, ambalansna igu waca? Isla markii waa lay soo qaaday cusbitaalka lay keenay. Anigana waan suuxsanaa markaa soo naaxay, waxaan ku soo naaxay aniga cusbitaal dhex jiifo. Sidoo kale xaaladeedana way kasii daraysay. Ilaa amarkiis markii dambena dhakhaatiirta waxay u qoreen daawooyin fiican, waa iska caafimaaday. Sheekadan marka waxayna baraysaa weliga qofkaa saaxiibka la tahay ha ku kalsoonaan, macnaha zaid ha u aaminin, waayo beri ka maalin cadowgaadu noqon karaa, wuu ku dili karaa. Asxaabi laaga saara, Holac Somali TV, mahadsanid. Haddaba ninkeyga Cabdiraxmaan inuu ifiiriyo ma rabo. Sidoo kale waagii hore wuxuu dhihi jiray quruxleyaa tahay timo dhuxul, way la qosli jiray, laakiin hadda isbedelaan ku arkay, mar walbu hanaaqsan yahay, sida hore ma aha. Aniga u wacayo xataa mararka qaarkiis iska baxaa. Wargacali Cabdiraxmaan, oo intay u socotaa albaabka qab.
subax dambe waxa u diyaariyay quraac kala arga wax isku day inaan romantic iska dhigo laakiin wuxuu isbedelay cuntada xataa uu jeclaa u sameeyay hadaba inta badan waxa isdhaa ninkan wax badan ka qaldan talo furin mu soo wada ninkan shakiya ka qaaday anigana aad u jeclaa macnaa waxa rabay inaan ka tago oo aniga furin aan ka dalbado laakiin jacaylkiisa ay waala warneyo ma isbedeshin maxaa ka qaldan maan dhacay xunka naqa maraan ku dulqaadan qaladka dhan waa adiga qofii adiga lagaaga baahan yahay inaa isaxdid horta wariyaha beenta maxaa iga sheegaysaan oo labadeena qofka dhibaatada wada waa adiga sababtoo ah dhowr sano ka hor xataa markii shaqo la'aanta kugu dhacaysa qofkii ku caawinayo ahaa haddana sidaana ila dhaqmaysaa sooma abal horow faa'iido ma lahayn markii shaqo la'aan kugu dhacda wariyaha yaa dhiibo biilka gurigii wax walba aniga markaa u baahnaad qalinka yaa sameeyey aniga nimanka markii isoo fiiriyaan iyo dhahan quruxleyda nimanka dartaaya u dili jiray mindiya isha ka gelin jiray adigana sidaanaa tahay ismana bedelaysa maan dhacyo haddaba ninkan jecel dhaba u qabaa kama maarmo sidoo kale asagana waxaanu weli igu wadaa mindiyan soo qaatay waa inaan cashirku baraa maan dhacyo xunka waana isoo xasuusan doontaa markaa dhimatid islamarkiina mindiya caloosha ka geliyey waana ku saxsanaa asxaab ee laagasaara olac somali tv maadsan haa marwo waa 911 maxaan kaa caawiyaa adigoo raalli ah gabadhaana oo henay bilowday dee qofiya wax noo sheeg maxaa kaa qaldan xerada booliiska intaa soo wacdaa naga aamuseysaa sii wax u jiraan midda kalena isdejibal wax walba waa xalinaynaa nimanka sii weejiin oo familkiina soo weerara bini aadan uma eeko wax kale weejin maxaa xawayaan ma idin soo weerara okey wax iga tilmaan bal waxay ahayd 8 saac xilliga qadad waa qadaynay kadib tifiya meesha ku daawanayna anigii waalidiinteyda sidoo kale nimankan tifigiiba ka soo dhexbaxeen ba ayadkoo qaylinayab wariyada idhegeysta iga soo gaara waalidiinteeda waa la baabiyey anigana hadda armaajadan ku jiraa inay arkeena u maleynaa codkooda ma maqashaa zombiga adi muddo 1 saac kadib booliiskii imaaday sidoo kale waxay arkeen gurigii oo la jabiyey alaab badan lagala baxay mobayl meesha yaallo dharkii gabadha marka waxa isiri gabadhaas waa wali dilaba saacaddan ma noolo haddaba ilaa maantadan gabadhaas jirkeedii lama helin sidoo kale waa qiso xanuun badan oo dhacday midda kale ogaana waxay tahay gurigooda markaa galnay gabadhaan waxaan ku aragnay kombyuutarka oo iska daaran sidoo kale tifigoodana filin aa ka socda wuxuuna ahaa filinka dhimashada God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life.